marxalada hamiyarida dareen la-aanta dhanka sariirta ee soo wajahda ragga waxaa loo yaqaanaa erectal disfction dhow waxaana lagu sheegaa in ku dhow boqol kiiba soddon inay ragga qeybihiisa kala duwan ay e ku dhacdo in ninka ragga uu hami la-aan uu dareemo hasaawo la-aan uu la kulmo dhanka iyo sariirta taasoo wax dareen uusan ku jirin dhanka iyo xubintiisa taranka ama aysan lahayn kacsi waxaa lagu macnayaa tobankii qofood in kamid ah saddex qof inay qabaan ayadoo xaaladan ay ku imaani karto siyaabooyin kala duwan ugu horreyntii saaxiib hadaad kamid tahay dadka igu cusub dhanka iyo facebook begkeyga waxaan kaa codsanaa likea iyo folowga inaad saartid sidoo kale haddaad igala socotid dhanka iyo youtube canaalkeyga dotoor maxamed liibaan maxamed inaad sabskribe-ka saartid aadan naga hilmaamin intaanan barnaamijka gudagelin maanta waxaan dil istaageynaa marxalada loo yaqaano erectle desfection in ninka ragga uu dareemo hami la-aan dareen dhanka sariirta uusan ku jirin kacsi xubintiisa tarankaaysan jirin waxaa loo yaqaanaa erectl defection waxayna ku imaani kartaa siyaabooyin kala duwan marka ay e marxaladaas ay dhacdo qofka waxaa jirkiisa ku yaraanay gaar ahaan xubintiisa taranka maadada loo yaqaano netric oxide maadadaasoo ah oxygenka uu xubinta taranku ubaahan yahay mar walba inuu helo inay aada ugu yaraaneyso taasoo ae ka imaaneysa dhanka dhiiga inaysan dhiig ku fulin xubinta taranka aysan helin oxygenkii loogu baahnayo neerfayaasha xubinta taranka iyo in murqaha xubinta taranka u kala bixiso ay kala bixiso ay aada u yartahay taasoo loo yaqaano maadadaas natric oxide natric oxide marka ay yaraato waxay ku imaani kartaa siyaabooyin kala duwan waxaa ugu horeeya ama qeybo kala duwan ee ku imaani kartaa waxaa kamid ah waa loo yaqaano cronic disease gaar ahaan cudurka kaadi macaanka iyo dhiikarka bukaamada qaba dhiikarka ama kaadimacaanka waxaa lagu sheegaa ina hadii jeer ay ka cawdaan inay asiibto ama lagu arko in hamin la-aan dhanka sariirta ay soo wajahdo sidoo kale wax dareena xubintooda tarank aysan ku jirin ama aysan ka casi lahayn cuduradan daaha gaar ahaan diaabeetig ama kaadimacaanka iyo dhiikarka waa labada cuduro ugu horeeya inay saameeyaan dhankaas sidoo kale waxyaabaha kale kamid ah ama hoos udigi karoaiga sriirawarkhubittrwaxakalkamid ah inaysan isku dheltira aysn jirin dhankadhcaamadaraggagaaa marka uu yaraado waloo yaqaano dhacaa tttomarka uu yaraado dacaanaa wadjeqofkasoo muuqan inaigasriir u yaraada, yaraada dareen badan uusan jirin ninka raggan falgal uusan sameyni karin ama galmo dhanka sariirta uusa sameyni karin sidoo kale dhacaamada kale ee maskaxda laga soo daaya kuwaasoo ka qayb qaata in qofka dhanka iyo testesteronkiisa a aada u badiyaan amaka qeyb qaata ina soo dayaan gaar ahaan labada dhacaan loo yaqaano lutnizin hormon iyo olculr stimulatin hormon hadii labadaas dhacaan ay waxyeeleysanyihiin ama cilad ay jirto qofka waxaa soo wajahdo marxaladan hamila-aanta ama erectal dsfction waxyaabaha kale ee ka dhalan karto in hami uu qofku uu iska waayo ama dareen badan inuusan jirin dhanka siriirta waxaa kaloo kamid ah cudurada dibressonka ama cudurada dhankaiyo dhimarka kudhaco gaar ahaan stresska badan qofka markauu ku furan yahay walwal badan iyo naxdin waxyaabahaas <muchas> marka ku furiyeen waxaa hoos <muchas> u dhacaaya waxa loo yaqaano grot hormonsk in jirka uu soo daayo dhacaamada ceratonin iyo dobamin ayaa waxay noqona kuwo aada u hooseeya waxaana qofka uu dareema in trkiis hadii jeer uu saameeyy dhankaisarira yo inuusan galmooni karin sanisku hniwax awood sido kale marka ay jirto dhanadaadrsa cudurada qofka la mudlsayaa ama awood badansalh qofa inulatacaamulo ayaga waaleyiiiaameyntooda in qofka iskawaay hami dareen iyo kawaya kale oo kamid in qoamkaga dhaldanawaa kami a in qofka ay kusoo laabtaan cudurada loo yaqaano s t d cudurada lagu kala qaada dhanka iyo galmada gaar ahaan cudurada ugu muhiimsan calamedia iyo gonorea iyo cyphalis sadexdaas cudur qofka marka ay ku daahaan uusan iska daaweynin ama daawooyinkii loogu talagalay baaritaanadii uusan sameynin marka ugu dambaysa waxay keeni karaan in uu ku dhaco qofka hamigiisa inuu yaraado sidoo kale in galmo wax la dhahay aysan jirin damac badan dhanka sariirta uusan haysanin ama xubintiisa taranka aysan ku jirin firfircooni ama kacsi waxyaabaha kale ee ka mid ah ee keeni karo in arintan ragga ay ku dhacdo laguna sheego tobankii qof in ku dhow saddex qof lagu arko waxaa kamid ah qofka marka uu isticmaalayo daawooyinka qeybahooda kala duwan cudurada daaha loo qaato isticmaalkooda inay waxyeeleeyaan gaar ahaan ragga qanjirka ku yaala rosttglan daawooyinka loo isticmaalo haddii jeer waxay saameyn ay ku yeeshaan in isbedel u ku dhaco dhankaragnimadaa aysanhasaa karidansido aledawooyi ale waa kamidaooyina oo yaqaan ra ama daawooyia kadida bada kuadanwadna amai loo sticmaalo si jirka a gu saaraan bio badan io cubwaa keeni kartaa hoosudhac badan inu ku imaaodhanka animaaoinxubint taraa aysan gudan karinajibae ehadii jeer saameynta a kaga imaada dhanka iragga e, hamilaanta waxaa kamid aragga uu aada u cayilin yahay ama wax loo yaqaano obesity uu yahay in qofka faad badan jirkiisa uuku jiro ama cayil badan uu saaran yahay waxay ka dhigantahay in isbedel badan uu jiro dhankaiyodhacaamada taasoo ay yaraani karaan dhacaamada ragnimada gaar ahaan testestronk iyo kuwa kaleoo maskaxda laga soo daayo waxayna ka qeyb qaadan kartaa inay aada ubataan labada dhacaan ee dhanka iyo haweenka ku badan waxa loo yaqaano roloctin iyo strogen hadii dhacamadaas ay bataan amaay yaraadaan kuwaan raganimada isbedel badan ayaa jiro dhanka iyo siriirta ragga soo wajahay waxaana sabab u ah cayirka badan ama dufanta iyo baruurta badan ee jirkooda saaran idoo ale waxyaabaha ugu muhiimsan ee ka qeybqaata arimahaas in ragga ay ku dhacaa waxaa kamida dhanka dhalinyarada markii laga fiiriyo adeegsiga gacanta waxa loo yaqaano masturbation in qofka uu gacantiisa u adeegsado aminka dhallinyarada inuu biyaha ama shahwaadkiisu isaga keeno dhankai gacanta waxay ka dhigantahay dareenkiisu inuu isbedel uu ku imaanayo marka uu damco dhanka io sariirta ama haweenka marku utago ama xaaskiisa inaysan jirin wax damac ah inuusan arkeyn xubintiistaradareen badan sa ku jirin taasina waxay saameynta ay kaga dhalatay dhanka io siigeysiga ama gacantiis inuu isticmaalo sidoo kale waxyaabaha ka qayb qaadan karo arimahan ina aada usii bataan dhankaragnimada aadna hoos ugu higaan agga iyo hasaawnimada sariira waxaa kamid in qofka balwado kaladuwan uu leeyahay gaar ahaan cunista iyo cabista waxyaabaha muqaadaraadka jaadka sigaarka iyo qamriga waxay hoos u dhigayaan arimahaas aankasoo hadaln ee raganimada useeya waxana ka qayb qaadan in damac uusan kujirin qofka hawn badaa aysan ku jirin xubintiitaranan uu iska waayo wax kacsi ah أنا جو أه دكتور محمد ديوان <applause> محمد موضوع إريكتال ديسفكشن هل كان أيام كل جو جنينا أدي على إنك جمع هذا علينا وحي تلاقي سؤال عدو بهانتين واحد يجلسوا حليل كرتها نانك يوتيوب ديسكريبشن كي أما أدرس كي أتكلم كرتين نانك يفيسبوك والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته